dmaana ahayn askar meel ku xaraysana golola doortay baanu ahayn dee ina kaahin halkan goluu wuxuu uga dirayaa inaan kontaroolka salaxlay ku guurahayn amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha t waxa weeye markaa waxaa dhaantaa inagoo sagaalkaygabada inala diriiriyo o iska tagna deedna wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiyey iyo xogaya u soo magacaaba degmadadii dhiina ka dhigo aad baan uga xunnay in salaxla gaar loo ataago

warqad ay ku saxeixan yihiin dhammaan mudanayaasha golahaasi islamarkaasina ay ku diidayaan in amar lagu raro kontaroolka degmada salaxday mudanayaashu waxay wasiirka arrimaha gudaha ee somaalilan ku eedeeyeen in uu dhegaysan waayey soo jeedintooda waxaana ay ku baaqeen in kontaroolkaasi aan la rari karin ilaaiyo inta la ansixinayo xeerka caasimadda waxaa nugu kellifay inaanu qabanno la kulankii wasaaradda arrimaha gudaha aannu la kulannay annagoos amba golihii degankai degmada salaxleyah runtii wasaaradda wixii aan nuu soconnay waxaan ahayn baa nagaga yimi waxaa nuu soconay ka golo ahaan inaannu isla eegno dhinac walba inaanu isla eegna labada busho iyo labada degmo dantooda inay dhexdhexaadiso oy dhexu aato wasaradda arrimaha guduu degmada hargeysa iyo degmadasalale haddii la kala xadaynaya iyadoo aan weliba loo haynin wax xeera oon xeerkii maamulka gobollada iyo degmooyinka somaliland aanu ka bilaabmin xeerkii caasimaduna uu baarlamaanka yaallo on laga doodinba weli ayaan haddana waxaa uogolaanay in xeer farsamo lafteeda laysla eego xilliga waktiga siday tahay degmada halkay ku tiirsantay dhaqaala ahaan iyo bulsha ahaan intaba nasiib daro wasiirkii arrimaha guduhu hadal ba noomu ogolaan warqad baanuu dhiibnay halayta anu qoray warqaddu dood may ahayn hadal kalana may ahayn wuxunbay ka sheekeynayso tilmaamaysay danaha sallaly danaha sallaxlay ay xilligan imika ku jirto aymaoradu ka sheekeyns wasiirkaw nagoo ixtiraamayno waxaanu ugu tagna wasaaradda arimaha gudaha inaanu hadaldee isla soo qaadno wax isla waaferino bal aan eega horta maanta ku wada hadalno balaanbiiguna loo dambeeyo maana ahayn askar meel ku xareysana gololada doortay baanu ahayndee oo umad matelayo o umad ka socda oo degmo ka socda degmo kalana owasaaradda arrimaha guduhu dee laba degmo oo ay u dhex tahay o wasaaraddoodii wadatay ayaanu anagu ka filiynay lakin nasiib daro wasiirku waxaad moodaysa inuu amar jeebka uu ku sii haystay inuu nagu dulriday taana waanu qaadan kari weynea anagu waana nagu atkaatay sidasaa nugu keliftay inanu qabanno shirkan jaraayid qorshe anu ku qaadanna ma jiro t waxa weeya marka waxaa dhaantaa inagoo sagaalkaygabada inala dariiriyo iska tagna deedna wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiye iyo xoqayo usoo magacaaba degmada dii diina ka dhigo inhin halkan goluu wuxuu ga dirayaa inaan kontaroolka salaxlay ku guurahayn amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku guurayo xeerka horyaalla golaha baarlamaanka marka uu dhammaystirmo selaxlena waxay ka mid tahay dhammaan inta uu hor yaallo xeerkani ee degmooyinka khuseeye ka mid tahay annagoo extiraamina shuruucda dalka u taala iyo dastuurka qaranka jamhuuriyada somalilan waxaanu leenahay xeerka caasimaddu waa qabyo waxa uu hor yaallaah golaha baarlamaanka golaha baarlamaankana ha lagu ixtiraamayntu ka soo baxayo kaasaa cid walba deeqa cid walbana rari doona inta in ka horaysa aad baan uga xunnay in selaxle gaar loo ataago oo golaha deegankae codka shacabka ku fadhiya amar wasiirle uu ku rido lagu rido annagoo waxbana lag lagala tashan waxbana laga weydiin laidhaa guura waxa weeyaan <yrız> golahan deeganka <deuxilamate được kindergarten> wuxuu meel <cruise> ka wada taagan <talabido> yahay sagaalka xubnoodba hausha arrintaa gacan kurimiska ah ee wasaarada arrimaha guduhu ay ku hayso degmoyinka ay kamid tahay selxlay ko katahay degmada salxlay iyo istamheeda kontarolada iyo duldegameedkeedaba waxaweyan haddaanu anagu golaa deganka degmada salxlaynahay kama soo horjeedno oma diidanin xeerka caasimadda kama soo horjeedno oma diidanin kalaxadaynta gobolada iyo degmooyinka wktigeeda hala gaadho waaya dalk

shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee sontel abaalmarinta macmiilnaqomilkii leh in ka badan afar iyo toban kun oo macmiila ayaa ku guulaysan doonaa hadyada ay ka mid tahay maalgelin udhaxaysa kuniyo shan boqol oo dolar ilaa labaatan kun oo dolarka maraykanka ku shubo nus dolar ama siro pont dolar oo keliyao isticmaalaya adeega ii dahab